محمود احمد بولدري وحمير وكهل عصدي قلن جبس كسو دقيسي ووسو اديك تيرير كودا غور برقا هيد وقتي غاسي وحا اولا چوغي ويلا لاي صاحيبا هاي قلبي غيسا وحا سو چيتي موقا قف آنو هرو وارق وحا ووهو لدينو لها دو قبردو لسعو تي هبلا كالي لكن سا وغا تلمان نايد سا هبلا لسعو تي لبا هبلاد بي هايين قررن تي ارتماركي وغور ريسي باني غورتو ما أرد كرا وكوش على هذا لكن دريك يقول لي مشوي قبل عمي أي واحد عرفتي ذي كوبات يضا يعني أنا كلا يود السعوديين هم مكان سمر كبير يضا أي سوي شيء ذي عندها وحن سكوب براناي مال مال ما كم ذا نيجو مال دريك عن شغنا أنا جير دور للي يرى صدحه مك كوبنين أيام صار مرتي يضا حلي جنا يدو مرق هذه كتير أديك صار ده أنا هبلو ده هبلا هري يضا صاريب ده كسر نقطي markaas dadna iyo soo dagsan noqotay halka ku aragnay marka dhalinyaradii kaftaniyaha dalay isku toortoor ayaan anuu kula hadlay sidii baan horta halkaas oo barashadeedii koobad ka bilaabmatay aan kadibna markii halkaan kula hadlay magaceedii iyo waxaan kaas ay suudiinay adoo xoga siyaadada sadkeynta yaradu markaa kadib waan magaceedii iyo deewaan macluumaadkeedii sidii bay sheegtay halkaas barashadeedii ka bilaabmatay aan waxaa magaalada waxa ay argeysa gaar ahaan degmada maxamed moogey aan xaafada maxamed moogey marka halkaas ay saribada abartaydo adiga ka soo doontay kadib ka soo noqotay baan halkaas ku baranay aan marka halkaas ku baranay macluumaad kadib halkaas barashada horta ka bilaabantay hadii uu ka daba dhaqaaqay gabadha maxaa uu kala kulmay runa hanti xiriirkaygu deewo markii horta isbarasho kaliya ahayd ta telefoon kala qaadashay iyo aan waxna caasa intii uu horisan saragna waxaan dareemay aanay dareen farxadeed waxaan ka yimidin suuqa baskan kasoo degay waxaan ku kulanay halkaas star aniga waxaan ahay laba habraado kale maalintaas ta sidii la isku baran jiray man isku baranno inaani aan isku baran jiray isagana ina meel la socday oo iga daba yimaadeen kadibna waxaan kala qornay lambarka maal ma kadib waxa bilaabmay jacayl urdina sida halka ka bilaabmay kastoo iska adaday iyo tii xaalado mararka qaar oo meel de adayga gaaray laakiin waxay ahayd demid markii horta ay u dhalisay dareenka inkastoo aanan ku jeclaan aragtida maxamuud bolderi oo durba jacaylku saaqay waxa uu bilaabay in ifraax uu qoro fariimo jacayl oo uga diray telefoonka gacanta fariintii ugu horeysay aan u diray rutiye waxay ahayd maalintii aan adigu dhowr cisho isnaqaanay fariintii ugu horeysay aan u diray message ugu qoray waxay ahayd in yani aan waan u gudbiyay dareenkayga jacaylkayga dhammaystiran ereyadii runaantii waan iska helay jacayl baan ahay waxaan u qoray de yani waan ku jecelahay xabiibi aad baan kuu jecelahay markasta waxaan jecelahay inaan ku arko run ahaantii wadac jabisay iyo qaar kaloo dee aada u badan oo adigu dee jacaylkaasuna marba marka dambeysan aad moodisaynay dee erawgeedu sii kordhayana sii macaananayn iyadu sidee ayay uga falcelisay mawjadaha fariimaha ahaa ee uga imanayay gacaliyaheeda cusbaa masajka markuu ii soo diray dee aniguna dareenkaygu maan u sheegin dee waan ku jecelay markuu ii soo diray ana sidoo kale waxaa la kordhiyey wakhtigii la wadaagi jiray muxubada kalgacalka waxaana laysarkaa mar walba oo wakhti la helo mid walbana dhankiisa ayuu hareerta hayaa waxa dhacday waan maalmihiisan isku baranay xiriirkaadu uu soo yara kordhay marba marka dambeysa waan muddo waan is arki jirnay inta badanna dee telefoonada way iska adkaayeen inta badan aad looma isticmaali jirin inta badan waxaan ku ballami jirnay wakhtiga ama ayaamaha maanta ibla isu gelisa habeenka todobaad saacad noocaas oo kala saacadaasan isugu yimi jirnay saacada marka isugu nimaadno habeenka marka halkaas saacada isku kulno inta badan isoo telefoonkii dhalinyaro iskano mid walba ama waqtiyada qaaraanu waqtiba ku saamaxayna dee kala hadasho innasan saa ugu wadnay markii dambe waxaan marba marka dambeysa dareemayaan dad dibarashadoodii iyo xiriirkoodii adkaaday oo marba marka dambeysa marxaladii hore ee ka gudbayo xaalku aad moodisay inuu ka sii yar duwanaanayo xiisiisii badanayo yacni marba marka dambeysa ay wax sii bedelayaan kadibna waan halkii baanu dee waxbarashadii markay muddo xoogaysatay aan muddo aanu wadnay waxaa dhacday markaa inaan aan
waqtigiina xilli markaa time ay gaadhay muddo xoogaa ay gaadhay kadib markaa dhacday inuu ballantaydii halkeenu toddobaadkii maalin iska imi jirnay inaan kordhinay aan isugumi jirnay toddobaadkii laba cisho markii dambe aanu haddana sii kordhinay toddobaadkii saddex cisho ilaa markay gaadhay toddobaadkii habeen dhaaf aan isugu imi jirnay markii aanu habeen dhaafka isugu imi jirnay kadib marba marka dambeysa waxaa dareemi kartaa in jacaylku dee aanad adigu ogeyn laakiin uu wax jiraan wax dhacday inaan markii ugu dambeysay waxaan isku imi jirnay habeen walba. maxamuud oo farshaxanka sawirada ku fiicnaa waxa uu ifraax u diraa waraaqo lagu xardhay wadnayaal isu heeshanaya iyo indha ay ka burqanayso ilinta caashaqu hadiisaal anigu waxaan aad si aadaan ugu wanaagsan xagga farshaxanka ama sawirada wadnayaasha iyo waxyaabaas aan aad ugu fiicnaa ama qoraalka xagga qoraalka warqadaha marka hadii jeer anigu waxaan iska jeclaysan jiray mar walba inaan qoraallo warqadan qurux badan aan u geeyo ama fariimo oo jacayl ay ku qoran yihiin warqadahaasoo dee midaba kala duwan iyo marka kolba waqti walbaan xilliga faraaqadahay marka qaar wax samayn jiray xataa ama sawir ay leedahay oon ku sawiri jiray warqadaha markaasaan waxay ku sawiri jiray markaasaan u keen jiray aduu siistam anu marka aan fahamsanaayo dee gaaraabaan ugu sawiri jiray sawirkeeda saasaan ugu diri jiray marka fariimaha warqadaha noon isticmaali jiray marka waxaan samayn jiray markan ubaxyada ka tago wadnayaasha waxaan diri jiray saddex wadne oo isa saaran hal wadne oo dhammaystiran mid yaroo kasii saaran iyo mid ka saaran warana dhexda uu ka dhex baxayo liid yaroo markaa aduu ilmo ama dhiig oo kalena saa xagga hoose uga daayo maxaan kugu weehnay oo waraaqo jacayl ah horay maxaa wadnayaal sawiray maxaa weedhaha kalgacal mar waaweyn kugu dhigay laakiin ifraax iyadu ma laha hibadiisa oo kale waxay kaga jawaabtaa un inay sidaasi oo kale u jeceshahay dareen un bay ku sii dhalin jiraan un jacayl. Waqtigani waxaa la gaadhay in la qorsheeyo nolol aan la odorosi karin sida ay suurtagal u noqon doonto waxaana lagu jiray habeenna iyo maalmo farxad lahaa. Waxaan isku dayey bal inaan dee gabadhii helaya oo jacaylkaygii waan haystaa bal inaan haddaba tacbo oon dee wixii aan ku kasban lahaa ama aan ku doonan lahaan andee aan doono. Waxa uu bilaabay inuu aad u shaqeeyo shaqadii baan bilaabay oo iguna sababna ahayd inaan dee jacaylkaygiisaan helaysaan ugu guuleysan lahaa dee u dhammaystiran lahaa dabeedna shaqadii ugu horreysaan bilaabay waxaan ka shaqayn jiray farsamada gacanta gaar ahaan dawaarka shaqadaasaan bilaabay dawaarka oo qaybta dalaayadahan waaweyn ee la harsado shaqadaasaan ku bilaabay oo xilligaa shaqa aad u wanaagsan oo qaaliya waxayd ayaan ka bilaabay muddana waan shaqeeyey weliba xilligaa intii aan jacaylkayga anigoo wada markii aan helay shaqadii aan bilaabay ee farsamadan oo aan bartay aan ku shaqadii ku bilaabay waxay ii sahashay horta inaan moral badan helo markaa warwarkii xoogaa iga yaraado markaa aan ka fikiro barsaan wuxuu kasban lahaa iyo saan dee kharashaadkii iyo noloshii hadde waxaad markiiba horta aan ka guurayba waxaan ka guuray dhalinyarnimadii waxaan guuray dee xaalad kale oo ah dee maskaxdii qalbiga waayeelnimo iyo dee mas-uuliyad ayaanu guuray markaa mas-uuliyaddii kadib halkaa shaqadii waan iska bilaabay waan shaqeeyey aduu hiigsigaygu wuxuu ahaa inantii aan jacaylka bilownay sidii aan dee reerkoodii iyo ehelkoodii iyo dee waalidkii aan uga doonan lahaa wixii aan ku doonan lahaana waa doctor runaantii dee magaaladeena Hargeysa ama dee Soomaaliland dhammaan ahaan gebi ahaanba aad buu kharashku u badayay marba marka dambeysa dee xilliyadaa weliba xilligaa aad buu u badnaa kharashku maadaama anigoo kharashka u badanyahay mar walba dee wixii aad haysay inaan kasii kordhiyo oon higsiguu yahay bal wax uruurin iyo sugeyn iyo dee inaad wixii kobciso ood wixii aad dee dad ula iman lahayd ay aan tacbay inantu dhankeeda waxay isu diyaarisay inay noqoto marwada wiilka jacaylkiisu uu maasheeyey qalbigeeda. maxamuud jawiga caashaqee uu galay waxa uu la wadaagay saaxiibadii laakiin waa ay la yaabi jireen sida uu sheegayo maxamuud cabdi qiyaas. dadka waxay u qaybsanaayeen de wax la yaaba ninkaasi marka uu garanaysa ka sheekaynayo arrimaha inantaas iyo wax dee ma garanaysa arrinkiisa soo dhoweeya anagu maadaama aanu saaxiib aad u dhow ahayn waqtiga oo dhan intaanu ka wada sheekaysanayno dadku waxyaabo kale isagu wuxuu iga sheekayn jirayuun
halka kul ba xaalkood marayo dowad gara kartaa deedan yaro asxaabo sheekadii mar walba jacayl in marka qaar kood yara kareysan soo noqon kan meel wax kala boorta kaga sheekeynayeen marka de ma yahayn aqoon darro xagga jacaylka laakiin waxa ahayd anagoo labadeedu isku xaalad dareemayeen inantaasi way soo yaal bay soo wada qaateen riyadii la hiigsanayay ee loo qalab qaatay ayaa markani lagu hungoobay maxamuud waxa uu maqlay war naxdin leh oo wadnihiisa gilgilay waxaa loo sheegay in duulaan uu ku soo fooleeyahay kalgacalkii hadh iyo habeenba uu ku howlanaa sidii uga midha dhalin lahaa soorta dee annagoo sidii meel wanaagsan xaaladu marayso waxaan ku wuri dee cirkii dhulka dhexdooda joogna waxaan ku wuri meel ka macaanba hawada sare hawada jacaylka ku dhex jirna ayay mar keliya yaa ayay xaaladu isbedeshay runtii markaa waxaad dareemi kartaa adigoo maanta diyaarad saarno markaa lagu dhaha diyaaraddii way xumaatay hawada sarna aad marayso naxdinta aad dareemi karto iyo culayska dhibaatada aad dareemi karto ayaa jawga markaad ku jirtay ee jawgiisu kaa bedelo ayaa dareemeysaa waxaa jirtay markaa maalin maalmo ka mida baa waxaa dhacday anigoo meel joogo iska xaalkaygu iska okay yahay ay nin baa ila soo hadlayno saaxiibnahay ninkii baa waxa uu sheegay arin markaas ninkii wuxuu ii sheegay in inantii yada ahayd ee ifraax ahayd ee xaaladiin meesha wanaagsan marisay inay hawl kale kusoo kordhay xaafadii oo barnaamij kale la wado oo ma garanaysaa sheeka noocaas oo isagu markaa uu soo maqlay runtii markaa horta markiiba aniga moralkaygii iyo farxaddaydii iyo joogaygii ayaa si aada isu bedelay waxaa kaaga daran intaasoo keliya bedel keliya ma ahe waxaan garanaya maalintii waan la hadlay iyadii baan weydiiyey waxaan ku wuri ka waran xaaladda maxaa ka jira warka caynkaasi caynkaasi in lagu soo doonayo oo xaafadii arrintaasi jirto niyo waan maqlay bayti laakiin waxaan aaminsanayo inuu jiraan u malaynayo maaha markaas waxaan dareemay markii baan isbedel waan si waansamaan xusuustaa maalmaha maalintii lay sheegay dhowr cusho xataa cunto cabitaan waxaasoo dhan maan cunin taasoo xaafaddii xataa markii dambe xaafaddii waalidkii ahay dhibaato arkeen oo ilaa waaba yidhi war meed xanuunsanaysaa kula aba meed xanuunsanaya iska maadaama cuntadii baan cuni waayey markaa horta halkaas ayay dee wixii isku bedeshay oo arrintii noqotay weji kale arrintii waan wadaagnay iyadana waan usheegay markaan usheegay waxaan ku dhahay arrintaa maxaa ka jira wallahi arrintaas waan maqlay laakiin wax jira oo saxa uma malaynayo laakiin ilaa markii dambe ay dhabowday oo dee wixii ma garanaysaa iyaduba way u qaadan lahayd laakiin markii dambe ay dhabowday oo dhab noqotay arrintii noqotay in reerkoodii laga soo doonto sidii dhaqanku ahaa sidii markii ay arrintu halkaa maraysana ay markii dambe iyadu ay anigiiba go-aanii soo goysay de kolley waa marku sida dee caadadeynoo ah ama dhaqankeenaba inta badan ah deynanta waalidkeedan baa bixiya ama dee qofku markuu isagaa dee qof weynoo tashanaa mama waalidkeeda bixiya may run ahaantii dhaqanka soomaalidu markii hore iyo tadanba toona jacayl ma tixgeliyo inta badan inanta mustaqbalkeeda iyo aayaheeda laga fikiraa qofkaasi jeebkiisa laga fikiraa yacnii de maanta marka dee inantii la waalidkii kasoo doonay labada qof uu miisaamayaa kan iyo kan markaad haddii inantii kolley dad badan baa soo doonan karaa marka qofku uu miisaamayaa marwalba wuxuu eegaya inanta halkii u wanaagsan marka haddii dhalinyaro dhalinyaro wax shaqo fiicanaysan wax fiicanaysan iyo kolley qof kale dima tartami karayaan haddii ifraax loo diyaariyey guuraan jacayl ku iman maxay ahayd talada ayuu la tagtay maxamuud waqtiga uu madaxiisu hoos u laalaaday sheekada uu faham lagu keenay bahayd kadibna waan ka tallaabsan kari waayey aduu waalidka xaggiisa ka timid aniguna waxaan markaa jeclaa maxamuud maxamuudna waan u sheegay waxaan dee ka tallaabsan kari weynaa ayay noqoto aniga inankala wada socona ayaa u tagnay maxamuud kadibna waan u sheegay inay dee sheekadaasi jirto xagga faamiligana ay ka timid kadibna maxamuud uu iska dhayalsaday waxaan u sheegay markii dambe inaanu jacayl jirin oo wixii horena ay ahaayeen matalaad markii go-aan bay soo gaadhay waxay ugu tiriyeen maxamuudo waxaa jira arrin saas ah arrinkaasina waa dhab beritoolna hawshii
فريسكي هو شيء دين لدميو أيا الدنيا قوان كي قونا حوية سو قاري إنان دي كوي مادو مركا هو إيه كالبان كوري مركا نو قبتي دي شغل جوغا إيه وحي تيمي إيه دا إيه إنان كالوي صحيب هايين إيه هو صلا روانت مركا دي أنو تلا كالوي نسكسي وضشاني أمان سيتا شدي أمان كسي وضشاني ميتيرين مركا سيكي دي سو بيغو تيمي إيه دا حلقا شنطة دي دي سيدتا أيه تيمي مركي هالكا يغو تيمي رونتي آرد دي دي كريسن قوان كي دونا دي مركا ويهي سيدي دي ماشي يعن شعال كيان ولا بحسن لين أما ميل كالي هنو دي وغو يعن غوري لحين رونتي آني غان أمان او ديار سانين وحي كريسون بيغو نغدين ماشان كشقيني قوبتو بيغو تيمي سي كريس يغو نغطي وحي فكري وقتي لام كمان فكرين ومان دي آدو غمان فكرين لكن وحن سميهي ina baan saaxiibnay la joogay anaga baan la yeeyay in yar la irtashaday markaan igu aanba markii warto maskaxdu soo dhacay waxay soo dhacay markaa inaan waynantan balan kaxeeyo oo aan geeyo aan islaani habro xagga geedeble tikin magaalada ee tudaar geedeble qorshaas aan markii maskaxda soo galay laakiin ninkii saaxiibkay markaa la tashaday wuxuu igu qanciyay inaan waynantan aan iska noqoto arrintan markaa la talaga fikiro si wanaagsan looga tashado ana marka raayigii ka waxan ka qaatay inay malaha wanaagsantay inaan waqti fiican aan dhigi sahayn anoo ma garanayso markaan wada sheekaysano aan dib maanta markaa u dhigano iyadana waxa ay ka taagtay waxa xaaladu halkii ugu dambeysay dabana sidii anantii ay ku soo celiyay iyadoo aadaysan bay markii aan halkaas iga soo noqotay gabadha ay sheegayaan maxamuud iyo ifraax ee goobjooga ka ahayd go'aan qaadashadii ugu dambeysay waxa weeye hoode maxamuud garays aan habeen habeenada kamida ayuu maxamuud dhibaatooyada badan baadigu maray ee igu yiri ifraax bijeed ifraax baan balanay ifraax waan u yeeray waan isu dhimid dabeetana ifraax waxay tidhi reerkayga arrinkaa uu gaadhay go'aanka hadduu qaatayna kama noqonayaan hawshiina waa xilliga markaas intaanay hawshaasiba dhicin aynu guur masaafo ah samayno runtii anna waan ku raaco dee ma xiisada arrinkaka dabeetana waxaan isli raacba maxamuud sababo markaa jiray dartood iyo inuu de raggu dumarka hogaan u yahay oo uu ka fiiro dheer yahay ama ka fikir badan yahay oo waxa markaa ku xeeran iyo xididnimada iyo siday waalidka hadhow la ysku noqon doono iyo wax badan eegay cabaar markuu soconay buu yidhi hawshaa kuma dhaqaaqayn waa hagaag habeenkii waanu la qaadanay taasi ifraax waxay gelisay tuhun ah inaan ninkani jisa u jeceshahay u jeclaa eray bay tiraa telefoonka yaray igu soo taxay gutiniyo weligaan ay maa jeclaanin anuu baa ku jeclaa daymana jeclaanin anuu baa ku jeclaa abidna ay maa jeclaanin markaas day nabadgelyo anigana saasaynu ku kala dhammaanay maadaama intaasoo sanadood aan wada soconay maantana aad halkayga soo celisay runtii markaa anigana ayla xumaatay oo ila deema garanaysa markii dambe ee taladii go'aanka aan qaatay meelna kasoo celiyana aanay lahayn isla markaa ayadna gurigooda ku laabatay hawshii markii hore ay diidanaydna sidiibay ku aqbashay iyo ogolaanshii ninkii iyo wixii ay dee diidanayd anigana iyadoo iga soo qaaday markaa inaanan aslanba marka horeba qof wax jacayl lagu hayay aanan ahayn markani ifraax waa la guursaday waxaanay noqotay afada nin calafku u dabray waxaa dhacday adoo inuu dhacayn meherka inuu dhacay kadibna anuguna anoo rasha dhigaynaan deska oo kalaada meherka saa ku dhacay jaallaheedii maxamuud waxa jiif iyo joogba u diiday cishqigii lagaga hayaamay
waxa laga jawaabi waayay telefoono iyo fariimo uu diray. Intaa kadib waxa dhacay in telefoonkiisa qaban weydo, inaan meel walba ka garaaco iga qaban weydo, inay igu dhigto, in mararka qaar qof kale igu dhiibto, in ay ma garanaysaa masajyada aanu diraan iga jawaabin. Deena xaaladii marka ay noqotay xaaladii marnaba aan caadi ahayn oo isbeddel oo deen caadi ahayn u dhacay. Habeenkii maalintii markii aan saahaa kadib waxaan markaa warkii igu soo gaadhay in inantii yada ahayd hawsheedii markaa ninkii la siiyey oo sheekadii dhammaatay. Maxamuud wiila soo hadli jiray laakiin telefoonka man qaban jiray, anigoo cadhaysan awadeen. Waxay aamintay in been uu la jilayey, iyadoo tala ay ku caddaatay laakiin uu doonayo in maruun ay rumaysato jacaylkii uu calafku ka adeegay, ayaa waxa warqad uu ku qoray dhiig uu ka shubay gacantiisa. Maan garaacayn inaan dee ama la haasaabo ama la sheekaysto, balse keliya waxaan u garaacay in ereyga keliyaan doonaya ahayd inaan ku qanciyo inaan jecelan bis, oo ereygii ay beensatay ay rumaysan weyday dee qadarkii ama dee sida go-aankii aan qaatay iyaduna u fahantay qaladka inuu dee aanan ma garansaa jeclayn inaan jeclay oo keliya inaan u rumeeyo oo keliya intaasan doonayaan. Markii dambe waxaa dhacday inaan sidii dee aan muddo maxay socotaba markii dambe aan aad u fikiraan sidii talow maxaad inantan bal horta kusoo jeedisaa. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaan ka mid a baan inaan saaxiibnimaan u tegay dabeedna ninka saaxiibkeen baan kulmay oo anigoo dhiig baan irbad baa soo jeediyay tiliishaa deedna oo dhiig iska qaadiso ayaan booy arkay deedna sawir war aan kaa qaado dhiigga dabeedna markaasaan kuuri waayahee iga qaad dhiiggii uga qaaday markaa lakiin ujeedadeedu dhiigeenaa isagu markaaxididka jirka irbad caadi tiliish uu saa uga qaaday tiliishkii markuu soo buuxiyay waxaan markaa anigu adoonayay isagu xilligaa warqa ma fahansanayn laakiin markii dambe wiila fahmay waxaan doonaya inaan markaa aan warqadu ku qoro. Markaa kadib waxaan sameeyey warqadii baan soo qaatay ininkii waan ka yimi dhiiggii baan ku qoray warqadii. Markaa hadii jeer markaa de qoraalkii warqadii aad saa u qorto dhiiggii inta badan qoraaladii inkastoon saa u kale hoosehoosay siyaadana isku soo yardhowaadeen. Markaa akrintii waxmaynta badan ee hore mooyaane akrintii waxaasaa isku yar dardarsamay u yar yaraaday dabeedna anigana ujeedadii hadafkayga waxay ahayd bal inaan mar keliya soo jeediyo amaan u caddeeyo in aan nanta jecelahay in wixaan weliga ugu sheekeynayna aanay been ahayn laakiin xilligaa wax rajaa ama waxaan ka damco aan ka lahaa haba yaraatay aanay jirin. Waxana ay ahayd fariintii ugu dambeysay ee ugu sheegayo inuu jeclaa warqadii lagu qoray dhiigga la hooshay ayaa gaadhay Ifraax. Waxaa dhacday inuu message isoo dhacay kadib markaan akhriyay aan banaanka u baxay waxaan arkay warqada dhiigga qoran banaanka taalay hablo badan bay la joogaa asxaabtayda kadibna waan soo qaaday adoon xaqiiqsan weyn inay dhiig tahay. Markii dambe inaan ka mid ah hablihii baa ursatay oo aragtay marka aanu dareenkaygu isbedelay aadna runtii waan u ooyay markaasu maan xaqiiqsaday inuu jeceliyo jecel jiro. Xamuud wuxuu sameeyey inuu dhiig iska qaado oo jirkiisii jarjaro oo Ifraax ku xardho oo wadmayaal sawiro oo dhiig intuu shilishay iskaga qaado waraaqa ku soo qoro. Dabeetana wiil Cabdiraxmaan la odhan jiray ayuu soo faray uu ku yidhi hoodo telefoonna ma haysana dhammaantay marka hoodo waxaad ku tiraahdaa furiyeen warqad baan halkaa dhigay saaxiibadaa uga saar Ifraax inta joojin bay samaysay waqti xaadirkaas waayo kumay caloolodkeyn guurkan oo kumanay faraxsanayn noloshii kale ay ku faraxsanaydna waa kan oo inankii sidii ayadu wax u rabtay waxba noogmay suurtagin. Dabeetana wuxuu sameeyey in warqada ay soo tilmaamo warqadii baa la ii sheegay geedkii geedka jacaylka la yidhaahdaa meeshiin la dhisay kala ma garanayo imka xaafadi ma maro laakiin markaan iskuulka kusii soconay sii mari jirnay geedkii markii la ii sheegay ayaan aniga hoodaa Ifraax iyo inan kaloo la joogtay u tegay markaasaan ku ihi inakeeno sidii wax wadada marayaan iska dhignay aniguna warqadii meesha waan ku ogaa waa la ii tilmaamay
dabatan markaatan kun alla meesha warqad bay ku jirto wa meelhi adigii maxamed warqad jacaylka isu dhigi jirteen taban ma eegna ifrahi baad guuga jiidayso shaki badan ka galay jacaylka maxamed ee dhinacan xafadana walwal kaga furayayo aan qof guurkeedana ku faraxsan jacaylkeedina ee ku dhisnayno haynina ayay tiri haye aynu eegno qadib ala soo qaaday ee dabatan iyadii intii kale way iga horiyeeyay indig ma habay u dhahay dabatan anigu waxaan ku waa dhig waan ruba ee qofino geeyso min hin labiya mid ha saddex bayna inagu walaal saddexdeen way wada aragnay warqadan qof afraad inoo keena oo eega dabatan inaan baan tusnay inantii waa san ka saartay wardaan ilaahay inantaas xaqiiqso tir waa dhig ee dabatan ifrax aad bay moral jabtay hawshina way soo gudagashay already meherkii wuu dhacay si fudud oo markiiba oo wareejinahna een waa la sameeyay oo runtii ifrax ninka doonayna markaa wuxuu ahaa danin aad u ladan maasha Allah markaa hawshiisiba hore ayuu iska raacsaday guur uma ahayna guur dee sidii hay loo fulinayo lagu dhaqaaqay ayuu ahaa markaa aduu hawshiisaas ay ku dhacday waa ifrax waa la guursaday markala hadana ifrax annagoon faraxsanayn milxiisadeedii baan milxiisinteedii baan ka mid noqday intaasuun kumu eekaan muujinta jacaylka la rumaysan waayey ee waxa uu la ballamay inantii goor habeena ayay wada joogsadeen meel bannaana waxa uu la soo baxay makiinad ama sikiin waxa uu ku sarsaray gacantiisa iyadoo oo hortaagan oo waxa uu ku leeyahay waxaa tahay marwada nin kale laakiin waan ku jecelahay ee ogow waana ku jecelay waana waa moogaaday bay tiri markaan ku waayay hadaba wali waxaan doonayay inaan ku cadeeyo jacaylkay inta aan ka badan markaa kadib waxa dhacay inaan waan u sheegay xilligaas waxaan ku walaalannu marwaatay yacni inaanu kulanay iska dayayna inaanu saaragnay inaanu waxaasoo dhimka muhiim aha laakiin jacaylkaygii maadaama rumaysta waxaan doonayay inaan ku sii rumeeyo waxa dhacday markaa inay aan soo qaatay makiinad goob baan ku ballannay gurigooda markaa agtiisa ahayd keenma soo qaatay xilli yar haasakiin dabeedna markaasan xilli yar fiida uyimi meel yar baanu istaagnay dabeedna iyadu markiiba kolli dadhi bay dareemeysay oo dhibtii dhinaca jacaylkana dhibtiisii way dareemeysay waayahana dee way ku qasban tahay mid kaleo saddexaad baa jirtay oo dee anigana maanta dee waddanoo furani ma jirto dee intaasoo dhibaataa markii xalka lahaana xalkii aniga dee ma garanaysaa go-aan qaldan qaatay wixii mushkiladaha ba iyadan dhakada ka saaran markaa markii duma soo qaatay laakiin aniga waxaa sal waxa iga muhiimsan inaan ku qanciyo inantayna jecelay bes inaan helo waxa iga muhiimsan inay jacaylkayga ogaato bes dabeedna markaa makiinadan soo qaaday waan waxaan sameeyey markaas aanu isugu soo hor istaagnay waxaan ku sida cadayntii jacaylka kadib cadayntii ayaan makiinaduma soo qaaday gacantaydan baan dee aan sawsoo shaarka uga qaaday dabeedna makiinadii oo gacanta ku jirto iyadna halkan oo kale hortay taagatay aada saa ugu jarjaray ilaa xad baan saa ugu jarjaray dabeedna markaasay inanta wax samaysay oo weydiiyey anuu runaantii waxyaro damqashaa maan dareemin in yarna maan damqanin maan dareemin dana aad dhiig badan baa yimi shanadeediiba soo qaaday way igu duubtay dabeedna dhiigka xididadan yar bahashaasoo dhan baa shamad buu dhigaynaya shamadi waa isku siyaar duuduubay runtaa markaan arkay wahinteedii meeshay dee ina dhacdaba ay ku sigatay dee dumarkuna way iska qalbi jilicsayay ay waxaan ku sameeyey inaan kuraa iska tag shamadi waan isku duuduubay anna waan soo dhaqaaqay markaan soo dhaqaaqay dee dhiiggii waa kana waxaan sii bal hadaba waar bal dhiiggii iska joojiyo iyadoo shaamadu intukaan ka ibsado waa saaray marka shaahii madoobaa intii saaray waxaan sameeyey shalmadii baan ku yar xidhay wuu yahayn waayey markii dambe waxaa dhacay inaan dee sidii baa daba dhakhtaro aad tagtid dhakhtarkii waan ma garanaysaa dee waaban ka xishoonayaaba maalintii dambe aduu isoo qaraacay telefoonka waan ka qabtay wuxuu ii sheegay inuu jacaylku ii xaqiijinayo jacaylku ii qabay inuu ii xaqiijinayo kadibna waan u baxay sakiimaduu gacanta ku sitay gacantiisuu ku jarjaray kadibna aad baan yacni uga murugooda waan ooyey shalmadaydii aan xidhnaa waan gacantayda ku
habeenkaasi maxamuud waxa xanuunka jacaylka uu helinayay damqashada xanuun kale ee jirkiisa uu jarjaray. Dr. Jaamac Maxamed Cali oo haysta xarun caafimaad ayaa habeenkaasi daweeyay dirdilaacyada uu dhiiggu ka burqanayay isagoo aan fiirin karaynin. In maxamuud uma todobadii habeennimo habeen habeenada ka mid ah in uu ii yimid anigoo ah dhakhtarkii goobtan aynu hadda joogno ee aynu warfadiyeenkuna aynu la joogo aynu anagoo joogna ninkaas oo dhaawaca dhaawacii markii aan kuuri dhaawacna siduu kuu gaadhay wuxuu markii hore iigu yidhi tuug baa idishay. Kabacdi annaka waxaa nagu waajibada horta qof kasta oo dhaawac qaba in aanu marka hore dhiigbaxa uu ku socdo qofkaasi dhibta haysata in aanu ka badbaadino. Kabacdi markii aan dhiigbixii iyo arintii joojiyey waxa aan weydiiyey in aan ilmahani inaan arintani ahayn qof arrin lagugu dhuftay arrinta inta leeg dhibaatadeedu ee siday tahay wax ii sheeg. Maxamuudow ay dhib badan ku taallo oo dhaawiciisu halis yahay, kabacdi haddana niyaddiisu qoslayso ayaa waxaa dhacday. Markii uu dhiigbixii joogsaday ayuu ii sheegay arrintani siday ku dhacday. Arrintii waxa ay noqotay in aan markii aan daraysinkii u sameeyo u dhayo gacanta ilaa harkaa inta u dhaxaysa waxaa ku yaalay ilaa iyo 30 nabar oo qaarkood isku darsameen. Arrintaasina ay ahayd arrin ka dhalatay jacayl aawadii. Waxay dhibtaasi u gaadhay. Kabacdi waan yaabay oo qofkan dhan ee qofkan bini'aadanka naftiisa u googeynaya arrinta waxa hayaa waa wax weyn. Kabacdi aniga waxaa ilday ila gudboon in aan horta naftan aan badbaadiyo. Badbaadadii Ilaahay baa lahaa, Ilaahayna uu nagu gacan qabtay. Waxay qaadanaysay intaa uu dhaawaca iska gaadhay ilaa 72 qodob ay gaadhaysay. Anigoo u raali gelinaya dee ninkani dhibtan wuxuu u galay ayaa sidii aan u badbaadin lahaa anigaa anaga ku kafaalo qaadaya. Haddii Ilaahay idhaahdo maanta laga bilaabana aniga ayaa dawada iyo wax walba kuu qoraya. Waxaan markaa dawo ay socotay dawooyinteedii iyo daraysinkeedii arrintaa jacaylka ku timid oo ah in uu markii aan weydiiyey uu yidhi gabadh aan jeclaa oo markaa aan aada isku jeclayn ayaa laga guursaday. Kabacdi arrintii markay sidaa tahay ayaan arrintan ku dhaqaaqay jacayl aawadii. Arrintii markaa dee dadka qaarkood markay maqlaan ambase ay dee arrintaa dib u eegaan wax khatar ay ku noqonaysaa. Laakiin maxamuud anigoo aqaano aadna u aqaanayay markaan daba galay arrintii arrin dhab ah ayay noqotay. Maxamuud Ilaahay uu nagu guureeyay muddo 12 cisho ayaan dhayay dawooyinkii siinayay Ilaahay ugu beeg. Maxamuud waxa uu go'aansaday dhalan dhoolka socdaal uu kaga hayaamayo magaaladii uu ku waayay gabadhii jacaylka ay wada abqaaleen. Xagga Ilaahay kama aynan laakiin waxaan kula aragtiisu ka dambeysay. Maduma inaan kulmi baa laga yaabaa. Markaa waxaan anuu markaa go'aansaday inaan tago. Markaa wadanka maadaama dee jacaylkayga meeshana ku waayay balna ka tago meel kale. Oo halkaygu dhowaa markaa inaan u tahriibo. Runtii markaa waxaan go'aansaday inaan horta wadanka uun tahriib sax ama wax go'aan degdeg ma waxay qorshaynaa mise laakiin aan tahriibo. Markii sidii baan ku tahriibay adoo ilaa 17 meelaha kadib waan baxay. Waxaan tegey halka Ocalan tegey xagga Ethiopia dooni markaa inaan u baxo. Kaadu dee way dhalinyaro meesha joogtay baa war xaggaas waa adkaato in ma marto. Markii liil ma marto waxaan salaad baa gisaa ku noqonay. Jibuuti baan tegey. Jibuuti markii aan tegeyna marka waxa yar joogay haddana waxaan si war dharkiisa unba horta igu darnayd inaan ku noqdo oo meeshaas ma igu darnayd. Marka waxaan sameeyay inaan haddana fikiro tahriib kale
عمرك حاجة يمن هي حاجة صعبة نمني كشيء كين عني قنات وسمايتو غير كي هالوتي وتباب شيء تغير الله يو عرين سيدا كلا طال أجاتو سكراي وحنا وقدم بينو قاري دلك سعودي أرابيا والله كان والله حرت عضك بسعودي قبل عام طينا كي أقول سين حدود كساو صوك علي runtii waxyaabii la yaab kala ahaa ee jiray in waxa hayd in aan xaqtiida qaar ma aan numberkeedii iyo waxeedii iyo informationkeedii iyo waxeedii dhanba waan ka tagay laakiin waxa dhacday waxaan la soo hadl jiray dad kala asxaabteeda kuwasan ka wareysan jiray xaalkeeda ma fiican tahay ma wanaagsan tahay kuwa qolada inaad la soo hadl jiray marmar baa jirtay aan markaan xilli aan oran jiray ama telefoon igu yargeeya markaan saa xaaladeeda aan u yaabo ama mar ay dhici jirtay inaan salaan layga gaarsiiyo laakiin aduu dee waxaan baa halkaasun dee waxaan baa aduu laakiin inaan is iluusiyo xaaladii aan aada isku iluusiyo mida kale aada waxaan sameyn jiray berkii dambe waxaan markaa arkay xaaladeedu aada u adagtay qur-aankan aada u akhri jiray qur-aankan aada u qeybi jiray dabadna markii dambe mashquul badan mar iskeen jiray waqasan wax badan aan iskaga daweeyay jacaylkii xoogaa si malaha dee muddo kaga yara waxaa kolba nasiima dareem jiray anigoo dad iska mashquulnay waxa ugu badan aan aad iska ilaalin jiray ama ma ugu dhibaato badan waxa ahayd heesaha markan haddana hees maqlo runtii maanaad ka isan jirin iskada soomaaliga carabigaasoo waxaan kuulay markaa xoogaa ka aqaanay waan ugu jiray markan dhageysto isla Saudiga ayuu ku guursaday gabadh kale maadaama ay faraxay galbatay waxaan sameeyay inaan markaa inaan guursado aan xaas kale guursaday anigoo markaa day is label sad u iloodo markaa ka tanaasulayda maadaama yidnaa dareer noqotay markaa dareer baan noqday gabadh baan guursaday halkii aan ugu kala ka bilaabay haddii ma ciyaal bay dhexday halkii baan nolosha kale ka bilaabay hawsha ma halka ka galay wax wogaa si loosiin badan ba jirtay ifraax iyadoo uu qaban nin kale haddana kama guureen kalgacalka ayuu qabtay maxamuud mana jirin meel ay kala xidhiidho hase ahaatee waxay ku nooleydoon xusuus waxa la sameeyay heeso iyo suugaan lagu cabbiray cishqiga la maaxdumiyey mustafa axmed dollar waxa uu sameeyay hees midheeda iyo laxankeedaba uu leeyahay kadibna uu isagu qaaday waxana uu curiyay markii qisada ay ka wada sheekaysteen nin ay saaxiib ahaayeen maxamuud oo markaasi hargeysa ku sugnaa habeenkaas markii qisadaas laga shakiyay ay dhammaatay runtii waxaan qabtay dhinacii xaafadeeda ama gurigeyga anigu shucuurteedu bedelan tahay oo jawiyada kale ka bedelay yahay markii aan gurigii tegay waxaan damcay inaan qisada bal wax ka qoro anoo markaas jeclaa inaan wax qorqoro oo hada jaraale inaan wax hal abuurnimo wax sameeyo markaas waxaan damcay inaan wax ka qoro qisadaas markii aan qisadaas ku damcay wax ka qoro habeenkaas midhahan sameeyey dareenkan ku sameynayo run ahaantii maxamedow waxaa dareen aniga igu cusub waxaana dareemayay inaan si dhaqsa wax u sameynayo iyadoo ay igu adag tahay marka kale inaan si caadi wax u sameeyo waxaan kaloo dareemayay inaan sidiidii hore si aan ahayn aan hawsha u dhameyn karo habeenkaas hees baan qoray heestaas markaan qoray habeenkii fanku waa heestii ugu horreysay aan qaaday ay noqoto horta heestaasi fankuna wuu igu cusbaa markaa ninkii musishaka baan la xiriiray markaan heestaas aan ninkii musishaka la xiriiray subxaana waagaasa waan wuxuu ila ballamay waan u tegay runtii heestaas anoon qofna kala tashan anoon garanayn ninkii qisada ku dhacday anoon garanayn inanta qisada ku dhacday ayaan heestaas intaan sameeyey aan la xameeyey ayaan duubay intan heesta aan sameynayay ama la xameynayay ama duubayay ama aan tumayay runtii waxaan ku jiray jawi kale jawi jacayl jawi dareen iyadoo intaasi jirta markaan heesta habeenkaas u dhameeyey runtii
habeenkii dhan aan dhageysanayo. Waxaan u dhageysanayaa habeenkaas oo dhan si anigu waxaan wax aan igu dhacayno kala yihiin. Runtii inanka baan u keenay heestii dhageysan kuwa. Wallaahi horta qof kastan heestan dhageysiyaa. Isagoon qisada hore u arag ama qisada aan garanayn dareen ama jawi kale waxaan arkaysa isagoo ku gamaya heestii u dhageysanayo si dhow u garaysanayo. Adigu qisadii heestaas runtii habeenkaas midhaha aan sameeyey way socotay, way baxday. Nin ka mid a ninka imankaaye saaxiibkii ugu dhow ahaa markaas oo Maxamed Cunto Qaysa doctor ahaa ayaa heestii qaaday. Oo heestii markuu uu sameeyey oo midhihii iyo laxankii iyo wixiiba dhameeyey aniga ayaa heestii qaaday. Inantii baan u geeyey, waxaan iga socodsaday inaan qaado Maxamed laftiisa oo markaas Sacuudiga joogay. Nio Ilaahay baan ku dhaariyay isagoo heestaa inantii u geey. Waayo cid kale u geynaysa ma jirto. Aniga ayaa inantii gurigeeda hayay oo u geeyey oo sheeg. Habeenkaa waxaan xasuustaa dekulleyin kastoo dee sheeka ay tahay qiso dhabaho u baahan in wixii jirayba dee sideeda loo sheego. Waxaan xasuustaa inay markay inanta heestii dhegaysatay inay aada ooyday oo muddo badan ay ilmeynaysay. Maxamuud oo isna Sacuudiga jooga ayaa heestaasi loo geeyey. Heestii maalintii aan dhageystay runtii dee waxay igu noqotay qiiro badan. Dhowr saacadood baan ooyey baalkeyre maxaa la yidhahdaa kliniskaasa yaalay bogosa booskii ilmadii sansaga biinayay ayaan ku dhameeyey. 7 sano kadib waxa uu helay war rajada soo nooleeyay oo sheegayay in ifraax la dalaaqay oo ay kala tageen ninkii qabay. isaguna wakhtigaasi waxa uu ahaa kali joog ay kala socdeen haweenaydii Sacuudiga uu ku guursaday. markaas uu ii keenay war fiican oo kale oo ah inay gabadhii maanta madax bannaantay ninkii ay kala tageen Hargeysa ay joogto arrinkeedu dee uu saa yahay. kaa nambarkeedii barnaamijkeedii bartii baan dib iskaga soo xidhan. markii horena dee jacaylku muu dhammaan, laakiin anu mar walba waxaan isku dayay inaan hawshiisa iyo baddeeda iyo wixii aan ka fogaado. dab sanadii hore aan xiir iyo raadraadin sanadii dambe waa iska gooyay oo maan xidhin jirin. laakiin qalbigeyga iyo maskaxdeeda waxaa jiray dee sawiradeeda aan haysto ama caynkaasa ayaa jiray. waxaa mid kale oo iyadna wax jirtay halkan markii aan ka tegay wax jirtay garan aan ku sii sawirtay sawirkeeda. sawirkeeda halkan igu sawirnaa dabadna garankaas waan xidhan jiray intii aan halkan joogo dhan waan xidhan jiray xataa habeenka ku seexan jiray. markii dambe taariibeyna waxaan iyaanu kaa lumine meel baan ku sii xafiday. laakiin sawiro iyo barnaamijyo kale aan iskaga noolaan jiray. wallaahi markaa kadib dee jacaylkii horta waan dib u soo galayba oo intii halkaa maalintii aan ka bilaabay baa dib weynaga badii haddana badii casho ku soo noqday. markaas waan soo xidhnay nambarkeeda waan helay waan soo xidhnay dee qadarada ilaahayna wuu iska badayeyne. markaa waxaa dhacday inaan inantii dib aan soo xidhino kii waan kala tagnay qadarkii baana dhacay Maxamuudna maan garanay meelan kala xidhiyo. waxaa abuurmay ididiilo cusub waxaana la go'aansaday in markan guntiga loo geejisto sidii laysu calfan lahaa. markaas waan soo xidhnay nambarkeeda waan helay waan soo xidhnay dee qadarada ilaahayna wuu iska badayeyne. markaa waxaa dhacday inantii dib aan soo xidhino. markaa nin aan saaxiib nahay oo isaguna markaa Hargeysa joogay ayaan la soo hadlay ninkii baan ku nooyay inanta waxaan doonayaa isagoo markaa xaggaas Sacuudiga uu soo noqonayay weliba taariikh soo noqonayay inaan doonayaa soo kaxayso. inankii markaa wuxuu yidhi waa okay waa soo kaxaynayaa dabadnaba qadarka Ilaahay may suurtagelin inay wanaagsan soo kaxeeyo.
رحلي هاو يار حنوسانيسي أنا مركا انتان أن أن كوري يارو لعقو صدري بان كوري صباح يعني كينو واتا صبح ويدي مركا ساعد دانا مشكلات كلا يحلقا يقبل عبانت إلا أن قوس بك قاعد عن الوار ما طلعتن إلهي بكو مقرين مرر بضانود وحتى تتا ساكا استاخر رسول سنو مالا دمي باوضك شي بحلي ها دبنو حد عضينا نان أن عنده حوقع معركت يعني حلقا دانا هول كلو مروقة كلا أنتي بوكالي حلقة صدى وحنقول أن مركي وقت جينا صوبي حويدي أنا كينو كيجي صوبي حي أدنى أنه ونوح مع الله مركا حسمي هس مركا فنان كينان كينا مصطفى وهس تهورني صو أبوان كيديا أها تعال كيسكو كينان أها إنون إنان حدنا أن هس أنو هسمي أنا أنو هسمي مركا أنيقو تي عاني سمات سمي مركا هستي مركا سمي ayaan weena key heesto nade marka waxa ay doonaa heesta iska forta qalbiga iga ma hayn laakiin taaro ay kaantay heesta marka xilliga waxay noqotay inaan quraayna key mustafa marka heesta qaaday u geeyay hadaba iga mustafa uu ma geeynayo maadaama uu tii hore u geeyay wax isku soo celinaysay tan wax kala kaxaynaysa anigu ma geeynayo anigana ninkii waan kala tagnay kadibna rajadaydi la soo noolaatay إفراح أوغي دباتة دا تهريبك أو متي محمود وحي ديدة إناي سكور سدان يغو كلاچوغة سعودي غا يهر جيسا وحناي قوانسات إناي دا دميسو ديبك مركي دا كدبنا ويلا صحريري وحويران ليركي نكوي ديستو كدبنا نيغا ديدي وحندوني مركا إنان دريمو دباتة دو مراي تهريب داي إفراح والال ريركي وكبر بري إلهي غدر تيسا حاني كالتجين سوچكي مركا قورسيني maalmaal ma ka midowna dabtanaan iyo faraxsan faraxad mudayn jeer laga soo daayay ay tir waxaan ku go'aansaday si aan inaan koo imaado ama atimaado dabtan maxamed kaalay bujiri gabadhiisi iyo noloshii halkaas ayadoo naday markii hore baday waxaan dad maqaalfay iyo wanaag isku qabay jacaylkooda waa hal qalbiyo marka adigu da jacaylkiiba labadoodiiba xafiyay oo jacaylkii guriga rukay un baaki kalana qayb ka ahaayeen oran karna deen kasto qadarka ilaahay meesha ku jiro dhismaha iyo burburka labaduba yihiin xalaay xaqiisa suurta galka dabatanay inaan ka yeeyeen anti wuxuu soo direenin dadka kaxeeya marka wuxuu yiri inaan kaasa ku soo kaxeyn jidkiisa loo mariyo xasiga kaasa lacag buu soo diray marka ifraax hawshaasi way hakad ba yar gaayo meeni suurta gelin maxamuud فرح توم كبير جاي قادم مركي تري أنا سرعنا ما ومكحين واي أو كلام محمود قال مركي وحي ردي واي بعد نورش ما نورش إنه بعد إحساس ولا ودي أو إنه نورش إذا مبربري أو حتى نشعل كلية دم كلية دي بكلام قالوا ده ترى فرح وحي قادته جوا عن كا إنه محمود كده بتوت إفرح حكم بهدد كيان ببحية سعودي جاي سقوط تجين وحنا صل كلور دجاي شعير كل هذه مياي أو مركني جوليستي طوابتن سعودي تيمي مركي تيمي سو مركي تيمي واحد عدينا ندي فهم لكي كدونتو مع الله الله ريركي ونسيدا دبنا عن لسكو كايسي و هالكا دبنا عي دباتة دي شعيلكو اي كل ماتو قدادو تلمان تاوية دفتي صوت بابا بورا قدادو تلمان تاوية دفتي صوت بابا بورا waxaa la wada dhistay qoys kalgacal hadda iyagoo ole wiil iyo gabadh ayay ku wada nool yihiin Hargeysa waxaan ahayn nolosheeda markay ugu farxada badnay sidii baan ku noqonay faamil waxaan noo dhalatay inantayda nasiibada